waxa habeenimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay Allaha u naxariistay sooyaalkii marxuum sareeya gaas Jaamac Maxamed Qaalib oo dabiyaaqada bishii hore geeriyooday. Munaasabad xusaadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan ayaa intii ay socotay munaasabaddu waxaa madasha lagaga sheekeeyay sooyaalkii iyo taariikhdii marxuumka, waxaanay ku tilmaameen dadkii aqoonta durugsan u lahaa sareeya gaas Jaamac Maxamed Qaalib inuu ahaa mar la aragu dayasho mudan, isla markaasina ka faa'iideeyay waqtigiisa in uu meel foon geeyo qof wanaagsan oo raxmada ilaahay iyo galladiisaba istaxeena ayuu ahaa. xasabuhu daaka walan nusaki cala allahi axada innahu ilahay addoomaysu waa maalimaan isaga inaga oga naga yaqaan. sidaasaa laakiin aynu u arkaynay ilaahay u naxariiso. اللهم اغفر له وتقبل دعاء سكرتك واسكن له فسيح جناتك. اللهم اكرم اسواك، اللهم طيب صراط، اللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه واسكن له. رونو ملكي صدوعها ويشيخي عبد الرحمن عبد الفارح. عمر يرانا رونو ملكي سودان وحي صدوعها جامع محمد غالب. ما قد دوخ ساسي سكوتي جرفون ربي الى هنجري. وقتی از محبوب قطعی داد بدم این را حالی داد این کاس اوله شخصیت انتگریتی ده این تلکی بوده مرگا چاما ده هل گنگینا هر قوف کسو حقیقی هل که که گاری این هم که گاری اهل نشرین مرگا وحا چاما الهی شما ده که ورابیه وحا شخصیت رو بین کنو ایوها داد که سوق بقابیه کولن کن برور دیغ ده اه lagu xusayo Jaamac Maxamed Qaalib oo runtii ahaa shakhsiyad qeyr caadi ah. dhinacyada laga eegay anigu dhinac ka yar duwan ayaan rabaa inaan ka eego waan u arki jiray inuu hormood uu u yahay. dhinacyada waxaa ka mid ah oo noloshiisa gaadhsiiyey halka uu gaadhay waxaa ka mid ah dadaalka iyo mintidnimada, sida uu ahaa qof siriyasa nolosha mar walba hadduu shaqo ku jiro iyo hadduu wax baranayo. qoyskii, ehelkii, axsaabtii iyo qaraabadii jananka ilaahay isagana naxariistii janna inuu siiyo jannat alfirdows alacla geeyo innagana inooga daba naxariisto ayaan ilaahay ka baryayo. intaa ka bacdi horta anigu Jaamac Maxamed Qaalib shakhsiyan aqoon oo shakhsiyadee umaan lahayn waxay saaxiib dhow ahaayeen odagayga Axmed Siilaayo Xamar markii ay joogeen ay labadooduba madaxda ahaayeenna dad aada iyo aada isugu dhow oo had iyo jeer iska brief gareeyo oo ka wada tashada oo ka wada sheekaysta oo dareen aada iyo aada xasaasiya u leh arrimihii markaa Somaliland oo iyagu ay markaa odhan jireen gobollada waqooyi ka socday ayay ahaayeen. ugu yaraan wiigii laba goor ama saddex goor way soo iman jireen weliba si qoyar socda oo uu Jaamac Hormood ka yahay oo aan la dareemin bay isu bay dareen jireen had iyo jeer arrimaha uga tashan jireen. yaalaha aad ku garanaysid waxaa ka mid a waxa weeye markii la yidhi taliyihii boliiska lagu magacaabay wuxuu yidhi aniga nin baa senioritiga iga leh waa cabdilibool. waxaa la yidhi cabdilibool lama rabay adaa lagu rabaa. sidaasuu Jaamac markaa taliyihii ciidanka ku noqday oo ku hogaamiyey muddo shan sannadooda. markii dambena wuxuu noqday wasiiro iyo ragga dambaa ka hadli doona. marka Jaamac noloshiisa saas ay ahayd SNM iyo tii horeba contribution-ka uu ku lahaa waxay ahayd layaab. markii dambe su-aal ay imiyo dee Soomaali weyn iyo iskaba weynayeen iyo maxaa ahaa Somaliland oo lala soo noqonaya. marka horta wuxuu ahaa nin caynkaasa oo runtii aad iyo aad u mudan. anigu waxaan bartay Jaamac Maxamed Qaalib 1984-kii. waxaanu isku fasal noqonay jaamacadda Fayse Jaamac iyo Siciid Jaamac oo markaa jaamacadda California State University ay ka bilowday program maxadkii loo odhan jiray CIDM.
marka aan ku deeyay nimar dhalinyarada ahayn ee saaxiibtinimada labada caruur ee jaamac dhalay na dhex martay waxay is heshay inaan daxafadoodii jaamac hooyadood caruurtoodii aad isu wada barano oo isu dhex galo waliba waana inaan hadlayaa inteena fursado heshay in ka soo qayb galo baroordiirada Allah ha u naxariistay Jaamac Maxamed Caalib marka hore waxaan ka fursad ka helay fadhiisto waan maqnaa markii waxaan ku dhintay imra ku maqnaa marka qoyska reer Jaamac Maxamed Caalib way naga joogtay fadhiisto mar labaadna tahsiiyeeyaa iyo dhammaan shacabiga reer Soomaaliland waxaa wixii la oran lahaa waa la wadayay laakiin Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Caalib waxaa laga baran karaa in qofka wax xidhaan jirin qofku inaanay taaliintu ahayn oo bisfikal ee daakastu yahay iyo baagaran kastu yahay uu biraabi karo halka ugu sarreeya u gaaya wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka CBA hargeysa